xafladan caawada meeshan aan ku soo qabanqaabinay maaragtay quruxda badan waxay ku saabsaneed xafiiskanaga maaragtay garyaqaanka maaragtay Abdicaziz Ibrahim and Company Advocates la yiraahdo oo xafiisku uu ku yaali jiray Tonka maaragtay xaggan loo soo wareejiyey hadda oo maaragtay Soomaalida Israeli aan ugu soo dhaweynay maaragtay service ay maaragtay townka loo tegi jiray baabuur iyo taxi iyo mataatu loo raaci jiray waxaan jeclaysanay waayo maadaama anagii Soomaali oo garyaqaaniin aan ahay inaan maaragtay serviskii dadkii maaragtay nala dadka ahaa nala diinta ahaa nala luqadda ahaa inaan serviskii maaragtay usoo dhaweyna oo meesha xaafadda ay degan yihiin guriga ay degan yihiin maaragtay aan ugu soo dhaweynay howlaha badan ay u qabanayna maaragtay Soomaalida aad dhibaatooyin badan ay kala ka qabsataan waxa weeyaan maaragtay dadka ganacsatayaasha waxa weeyaan maaragtay ganacsigooda waxa moodaa sometimes in maaragtay documentation uu lahayn maaragtay wax qoraal ah u yaalin ruuxa dukaanka laga kireynayo wuxuu u baahan yahay inuu maaragtay ruuxa dukaanka ka kireeyay uu heshiis uu la leeyahay sida berri maaragtay ama bil kadib laba bil kadib lacagta loogu dallacin ruuxa guriga dhisaaya ama guriga dadka kireynaya isagana wuxuu u baahan yahay inuu dadkii maaragtay heshiis marka heshiisaas oo kale dadka aada ugu baahan yihiin oo meelaha kale iyo ama ganacsiyaasha kale laga sameeyaa jiro maaragtay isli aada dadkeen u garanaynin marka dadka waxyaalo badan oo maaragtay ganacsiga ku saabsan oo heshiisyo badana laga caawinaya dadka maaragtay dukaanleyda ah ayagana waxaan aada u taageed garaynaynaa maaragtay aan rabnaa inaan xafiiska aan maaragtay file oga furna oo maaragtay lacag yar oo bil walba iska bixinayaan loo qora oo laga war haya oo nambaradii iyo maaragtay mar walbo city councilka ama KRA-da ama askari ama ruux waa islii sidaa maqalnay ama sidaa ognahay waxaa ka jira baad badana ka jira baad wax la yiraahdo waxyaalaha maaragtay sharciyeysneen oo dadkii cabsi ay ku jiri maar ruux askari hadduu baabka usoo istaaga ruuxi ku shil ama 10,000 iskaga dhiibaya askari oo iska socdo shaqadiisa qabsanaya ruuxi lacag iska wuxuu malaynayaa markii askartiina way u barteen oo waxyaalaha sharci darro ee dadka ku qabanaya ama ruux waxa arkaysaa ingiriiska yimid ama baasaboor mareykan wata oo islii wadada isagoo socda la qabanaya markiiba $100 iska dhiibaya baasaboorkiisa isagoo haysta ama gurigu kaga soo tagay ama maaragtay baasaboorku uu wataa laakiin waxa weeyaan ruuxa duuba uu maaragtay waddan kale waddan shee ka yimid hataa soomaali ruux hadduu ka yimaado oo baasaboor soomaali haysta waddanka si sax uu ku soo galo marka looma baahna in maaragtay askarta ay maaragtay ay cadaadiso marka waxyaalahaasoo kaleoo dadka askarta dhibka ay ku haysaan maaragtay ka caawinaynaa dad badan waxaa jira shaqo badan u qabanay oo guryaha maaragtay madowda ay leeyihiin degan oo ayagana maaragtay cadaadis badan lagu haya oo maaragtay guryihii ruux soomaali ruux kale lagu kala bedelanaya oo ruux maanta guriga soo gala ninka madowga uu leeyahay gurigan lacaan ku daray ama haliga baxa oo dadka ruux kaleoo soomaaliya socda marka arrimahaasoo kale sharciga kuma banaano oo maaragtay lama ogola ruux soomaali ha ahaada ama ruux madow ha ahaada ruuxa guriga iskale iyo ruuxa guriga degan waa inuu heshiis ka dhexeeyo dadku waxaan rabnaa inaan arrimahaas inaan ka caawino siiba dadka guryaha leh inaan maaragtay guryaha dhisay oo guryahan maaragtay gurigaaga inuu kuu fiicnaado oo maaragtay lagu badbaadiyo oo dadka ikaa jabin haddaa rabta ruuxa soo gala heshiis la gal adigana ruuxa maaragtay ruuxaasna way caawinaysaa oo maaragtay xaqdarra kuma keenays marka anaga haddaan aniga ahay xasan Abdicaziz oo lawyer ah waxaan dadka rabnaa inaan ka caawino in xaqoodana usoo dhicino xaq daran aan ka ilaalin waayo ruuxa dadka horta marka ugu horeysa bilowga ugu horeysa wada maaragtay dadka ruuxa muslim weeyaan anaga dad wa looyariin oo muslimiina marka dadka waxaan jecelnahay maaragtay inaan ku u sheegno maaragtay aan ku dhiirigelino inay diinta horta number one ku dhaqmaan inta sharciga loo imaan diinta lagu dhaqman waxaa maaragtay inaan isku xadgudbin marka waxaan maaragtay maanta aan kusoo koobaya waxa weeyaan maaragtay waxaan rabaa inaan dadka maaragtay xaqoodan usoo dhicino oo ama xagga booliiska dadka ay dhibayaan ama ruux kale oo ruux kale uu dhibaya ama Soomaali ahaada ama ruux kale uu dulmaya ganacsi ka dhexeeya ama arrimo kale ka dhexeeyaan gabar nin uu qabay oo maaragtay ninkii maaragtay ilmo ay u dhashay ilmihii ka cararay oo lacag inuu rabo inuu bixiyo rabin ay kala tageen arrimahaasoo kale hataa aadan uga caawinayna waxa aan rabay oo haddana rabay inaan meesha ka sheego waxa weeyaan xafiiskan hadda islii aan keenay mheshimiwa maaragtay xildhibaanka Kamkunji Yuusuf Xasanna waan ka wada hadalnay waxaan rabnaa 5 sano soo socota maa 3 sano soo socota taageedka naga ah inaan maaragtay aan keenna maxkamadda la yiraahdo qaadi scott maxkamadda maaragtay arrimaha diinta samaysa
abba hili ku taala halka liya ku taala laba ku yaala magaalada Nairobi hal abba hili ku yaala halka kale ku yaala Kibera Kibera waxa degan qoloyin la yiraahdo Nubi oo muslimiin ah Soomaalida ka badan laakiin hal sameeyay qaadi qaadi xagga looge marka aniga waxaan rabnaa Soomaalida maadaama dad badan ay yihiin la 500 ilaa 1 milyan isli ku nool marka dadka maartay waxa la badan ka caawiyo ama dadka maartay u baahan marriage certificate divorce certificate u baahan dadka arimaha maartay gabadha ninka uu maartay furay kala tageen uu ku cadaadinayay maartay biilka caruurta iyo biilka guriga in maartay qaadiga looga soo dhicin oo 3 sano soo socda maxkamad qaadiga halkan keenna 5 sano soo socda waxaan ku talagalay anaga maxkamadda la yiraahdo commercialka Nairobi halka liya ku taala Nairobi Milimani ku taala isli ganacsi badan ka jira maxkamad kale maartay maxkamad waxaan rabnaa halkan inaan keenno ayadana commercial ah 5 sano soo socota marka arintaas aan maartay maanta meeshan aan maartay xafiiska meeshan ka furnay aan kala bilaawayna insha Allah dadka way dadweynaha isliin wax u sheegayna inaan hay maartay inaan dantooda iyo maartay inaan kula shaqeyno aan rabna mooga wax ganacsi ah maartay inaan xafiiska u furno dadkan walaalaha naga dhibaateysan dibka lagu haya maskaraata ama dhaxdooda haate inaan caawinaan maartay xafiiska u furnay aad u mahadsantiin marka maartay ku soo dhawaada xafiiska raisliya daatiin dadkaas oo kale ayagana waxyaalaha warqadaha maartay safaaradooyinka u baahan yihiin de affidavit noqota hadii maartay warqada in maartay wax la yiraahdo certification jira warqadaha koobi markay qaadanay original ku in la keeno oo koobiga stamp lagu dhuftaa jiro la yiraahdo certification oo xaqiijin amal ay ka dhigan tahay certificationka in maartay original ka koobiga isleeyhiin waxyaalaha soo kale badan ka caawinana dadka qurbaha qurba joogta ayagana wax ka caawinana oo raba inay ganacsi keensadaan wadanka in maartay warqadaha loo baahan yahay residentka ama work permitka la yiraahdo aan u soo saarayna u process gareynayna ruux maartay qurbaha ka yimid ama maartay foreign ah wadanka jooga oo xaaskiisa ay tahay Kenyan isagana wuxuu xaq u leeyahay in maartay passportkiisa loogu dhufto resident oo maartay wax la yiraahdo dependence visa wax la yiraahdo loogu dhufanaa passport arrimahaas dhan aan wada sameynaa ka caawinayna dadka insha Allah.